السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أصحاب السودة وهذا ما أنت مقال كين وحكو سابسين يهي وحيابه لا غبا هي مرك وجه رأسه إن ده حاجة أي وحكو دعان أما سكلا أقولي جو جرجار كدق دقة إلى غبا هي مرك إن ده حاجة وحكو دعان أي مقال كان يدخل جسوا قد بنتنا دعوة شو عن مرك لواني قاعد ترحيا وبرتين مقال هذا كسابسين إن ده أي أرجع maanta muuqaalkeenu wuxuu ku saabsan yahay waxyaabo aad inta badan aan u aragno kliniga oo ah dhaawacyada indhaha soo gaaro wax walba ay noqotaba inta badan waxyaabaha ugu badan oo indhaha soo gaaro waxa ugu yar oo soo gaari karo xitaa ama qashin inuu ka galo ama geed yar inuu ka galo ama dabeel inay ka gasho waxa ugu weynaadaba aashito indhaha ka soo gaarto maxaa laga baahayaa maxaa kula gudboon inaad sameysid marka ugu horeeyso oo dhaawac indhaha u soo gaaro waxaan u kala qaybin doonaa qayb kala duwan sidoo kale waxyaabaha laga baahan yahay ayaan u gudagali doonaa marka ugu horeeyso waxyaabaha aad ka gaashaamaysid inaad sameysid waxa taa inaad marnaba aadan xuqin indhahaaga ay wax soo gaaha isku dayna xuqid sababtoo ah xuqid ah xuqisid qatarta ayay sii kordhinaysa marka wax ugu horeeyso sameynaysid waxa taa inaadan gacanta la aagin oo xuqin hadii ay noqoto qashin ama wax yar dabeel yar ama wax wadato oo iska galo marka ugu horeysa sameynaysa waxa taa ilbriqsigana baday sababtoo marka ilbriqsiga sameey aad badisid waxa ka soo baxay marka qashinka kugu jira ayaa banaa ku soo baxay hadii aad aragtid in oo wili uu qashinka soo baxeynin marka waxa sameyn karta inaad biyo soo qaadatid aad ku dhaqatid wajiga ama indhaha hadii wili uu ka soo bixi waayo marka waxa kula gudboon in aad sameysid talaabada saddexaad oo ah marka inaad tagtid dhakhtar indhaha marka kugu dhow local ah marka waxa suurtoobayso qashinkaas indhaha ka galay in uu baalka hoostiisa ka galo oo xataa loo baahanay microscopic ama qalab in lagu fiiriyo marka loo soo bixiyo caadahan marka kliniga waxaan arkay qof aad indhihiisa u casaadeen waxa iga jirnahay oo markii aad microscope ku fiirisid waa wax aad u yar xataa indhaha caadiga ay arki karin marka adiga ahaan waxaa laga baahan marka waad inaad ilbriqsiga badisin waa hadii qashin yar uu kaa galo arinta labaad oo ah hadii waxa uu yahay wax feero kale amase jug uu kaaga dhaco kale waxyaabaha sameyn karta waxay tahay marka waad inaad wax cold compress waxa ama wax qabow inaad soo qaad aad saartid waa hadii uu banaanka isha ka hor uu kaasoo gaaro sidoo kale hadii aashito indhaha kaasoo gaaro oo waxyaabo badan oo aashita noqora aashitada sida mataqaanaa adigoo battery garaaca oo kale aashitada ku soo gaarta ama noocyada kala duwan aashitada haddii indhaha soo gaara markaa waxaa kula gudboon si toosa inaad tubada hoos u tagtid kabacdi madaxaaga aad janjeerisid tubada biyaha ayoo socotana uu yaraan 10 daqiiqo ama 15 daqiiqo intii markaa awoodid aad isaga dhaqdid kadibna aad si toosa u aadid xarumaha caafimaadka markaa emergency-ga caadi ahaan emergency-ga isbitaalka kale kuma fiicno marka la yiraahdo dhaawacyada indhaha soo gaara sababtoo ah waxaa laga yaabaa inuu qalab u dhameystirin marka waxaa kula gudboon oo u fiican inaad tagtid meelaha xarumaha dhakhtarka indhaha khaas ku leh haddii aad awoodid haddii markaas la heli waayo meesha aad joogtid oo kale marka waxaa haboon inaad tagtid qaybta emergency-ga isbitaalka taas waa haddii aashito kale ay soo gaarto indhahaaga ay soo gaaro wax musmaar oo kale ama wax khatar ah oo indhahaaga ku mudmo markaas ha isku day inaad soo bixisid oo kale sababtoo haddii aad isku day inaad soo bixisid marka qatarta way sii badanaysaa keliya faashad ayaa dhexda ka jaraysaa waad gelinaysaa marka si toosa aadaysaa xarunta marka kugu dhow ama dhakhtar kugu dhow indhaha qaabilsan haddii qashin indhaha kaa galo kale waxyaabaha keliya aad sameyn karto waxay tahay haddii ilbriqsi wiil kaa soo bixin waayo gojoyin sida artificial tear jiro marka aad ku dhibcin kartid ama sidoo kale waxaa sameyn kartaa eye wash wax laado oo markaa solution markaa isku dhaqi kartid intii markaa dhakhtarka u tagaysid commentyadii muuqaalkii ka horeeyay Faadumo Cabdullaahi asalaamu calaykum dukr su-aal ayaan ku weydiinaa ilmaha yar aan dhalay ayaa il weersho ka noqotay 1 sano iyo bar markuu jiray haddana waa 3 jir awal kuma dhalan maxaa keeni karo bil kasta dhakhtarka ayaan geeyaa control dhakhtar wuxuu ii qoray ookiyaalo iyo koolo isha loogu dhejinayo badanaa waa xaalada inta badan ay ku dhashaan laga yaabo in 2 sano markay jiraan oo kale aad dareentid inuu indhahooda qalooc uu ku jiro kale marka waa xilli ugu fiican oo marka dhakhtarku uu daaweyn karo ama
wax fiican laga qaban karo markuu canugu yaryahay ilaa 12 sano uu ka gaaray. Laakiin su-aashu ah maxaa sababi karo ah, waxaa sababi karo in aragga markaa uu daciif uu ka yahay canuga uu ku dhashay, ilqalloocaasna badanaa inta badan waxaa keena waxay tahay murqaha indhaha inuu sidii rabo u shaqeynin ama waxyaabo neerfaha la xiriira dhammaan way noqon kartaa. Laakiin muhiimadda waxay tahay dhakhtar indha asigaa garanayo qaabka u daaweyna. Laakiin markuu canugu yaryahay waa fursad ilaa uu ka gaarayo 12 sano in la manage gareeyo. Isha kooladaa dhahaysa lagu dhejiyna waxaa laga hortagayaa waxaa la yidhaahda ambliyopia, ishaas inay caajisto. Guud ahaan labada indha markay mid awood badan tahay oo mid kale daciif tahay, waxa laga hortagaa inta badan waxay tahay xaalad la yidhaahda ambliyopia. Muuqaal hore aan soo dhigay ayaa jira. Asxaabta muuqaalkeena, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Haddii aad wax commenti qabtid oo kale, qaybta commentiga igula wadaag si muuqaalaha soo socoto aan usoo qaato. Haddii kale aan aniga ayaa commenti idin kugu jawaabi doono. Sidoo kale ha hilmaamina subscribe-kana saaratiin, gambaleelkana idin saarnaa si muuqaalada soo socda ula socotiin. Waxaan idin rajaa caafimaad iyo indha fiyow.